ciidamada Amisom gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti oo fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Afafka hore ee Dhuusamareeb waxaa ku soo dhaweeyay xildhibaano iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan Dhuusamareeb iyo maamulka degmada. Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo guddoomiyaha caasimadda ayaa si wadajir ah u sheegay in ay la shaqeyn doonaan ciidamada Jabuuti. Waxaan runtii aad idinkaga mahadcelinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiina inaad u horeysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen, sidii horumar uu u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeena. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, waan idiin haynaa abaalkaas, waan idiin hayn doonaa insha Allah. Haddana waxaa timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo la idinka sugaayey oo la idinkaga baahan yahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, macalinka sida uu sheegay, runtii halkan waxaa ka jiray amni fiican muddooyinkii lasoo dhaafay. Dadka qabaylan muxuu ahaa Amisom looga baahnayn deegaankan, ama muxuu ahaa dadka si kale ugu sheegayana, waxaan rabnaa inaad muujino maanta anoo ku hadlaya magaca dadka deegaankan xildhibaanada laga soo doortaanahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ama indhahooda ay ku arkaan inaan reer Dhuus Galmudug aysan diidanayn ciidamada Amisom, isla markaas kaba sii daaranaya reer Jabuuti oo hiil walaal ah inaysan diidanayn. Adinkana gurigiinni baa timaadeen. Taliyaha ciidanka Amisom gaar ahaan kuwa Jabuuti oo ka howlgeli doona Dhuusamareeb Jarnaal Gaashaane Cismaan iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa labadooda ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan amniga Dhuusamareeb. Markii horeysa dhibaato ma ahayn, in badan baan nimiday cibadooda tagnay. Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor waxaa nimiday Muujaan, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti. Xiriir fiican baa ka dhexeeya heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementayn lahaa waan ka qayb gali doonaa. Wixiina la weydiisto hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay lashabaab dagaalka lashabaab, diyaar baanu nahay. Kaga qayb qaadana soo dhaweyntan anagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynaynaa inay nala qaban doonaan hadday tahay amniga gudaha gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa martigelin doonta shirar looga hadlayo arrimaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo sidoo kale doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Maxamed Toone Ciilaaw, wararka telefishinka Star, Dhuusamareeb.